كلن توعنا ونقصن دا وضيال كوسة دا وادا برامج كده بكذا البرامج كقيبتا وحن كويجنا وركي وقدم بيجي علاضة كالوسن حد كأحمرضة يتكريجا معلمه قدم بيجي واحد السعودية باب الحوجن أو أي وذين قار كم ذاها ما ملضة كلا دوان يدل كيتوبيا كواسي أو عيدا ما أدري يجي علاضة كالوسن حد كأحمرضة يوليب التكريجا أو معلم كهر الدجال وكل أحمريد ديجا ندى اللي بدن قوم يدود أي كم رنسيهن ورك هذا نجسه جاريا deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Soomaalida uu ku biiray maamulada ciidamada u diraya xadka ahmaarada iyo Tigreega ay wadaagaan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu jiro xoogga TPLF ee Surugal Celiyay xogii ugu dambeeyay ayaan qodob ku eegaynaa midigtada waxa fadhiya jaamac galad isaga ayaa wax ka waydiin doona jaamac uu soo dhaw maxaa ugu dambeeyay ee culada ka aloosan ee xadka ahmaarada iyo maaratay Tigreega بسم الله الرحمن الرحيم ان مركو روان سلام يا غودهان بو امده سوماليهد ميل كاستو اي جوغان بو خاله سلام الله عليكم ان هرتا دي ماشاسي وي اسكا شيلانت هاي او ادي حوي قيق ام با كبخيا ان دغال كنا واحد مودا ولي سيدي لربي انو سو بلاب من ادي او والله عالمي درين ها ولا سؤال ميتين يا هدا ادي مركا وها ويان وها ميشا لوو غرايا wixii Itoobiya ciidama joogay haday military ahayd hadii ay liyo police ahayd deegaamadu ay leeyihiin haday milishiyad ahayd ay maaragtay to beeluhu leeyihiin hatta beelihi baa laga aruurinaya ciidanka beel walba waxa leeyahay maxaa idinku soo hagaagay marka meesha dawadugu waa la isugu tagay waxa hubaal ah in deegaankii ahmaaradu uu xira ciidan noqday aadiyaa su u dhamaa gabigiisiiba xira ciidan buu isu bedelayba meel walba waa qori iyo qof weey iyo marka culayska nimankan ku naqaanay Soomaa caruurtii iyo dumarkiiba hadda qoriyihi iyo waayelki iyo waayelki cid waliba qori bay wadataa waa xira ciidan uun culayska inta la ayo marka sayu xamileen iyagu dee waxa weeye iyaga xogaa fursad baaba ugu jirtaba aad iyo aad cabsada iyo caruuska ka dhigay ha iyo inay maaragtay dadkan iyagu leeyihiin xogaa oo dadkoodii ay u soo gurmadeen ay milkiileyaasha ay ka ahaayeen inta lagu gurmeeyay ma jirto ha marka halka iyaga waxa weeye xogaa waxa ugu jira maartay isfur babulin oo waxa weeye gafuurkay taagayaan oo dadkii ay lahaayeen inay soo gurmadeen iyo iska dhaadhiciyeen de markii si loo fiiriyana wayba noqonaysaaba sababto dagaalkan dagaal dawladda dhexe Itoobiya ay wado ma aha waa dagaal qoomiyadda ahmaarada iyo u dhexeeya qoomiyadda Tigreega weey labadii qoomiyadood ba marka loo kala heeliyay oo mid waxaan ku idhaahdaa ito qayladii ay ku dhufatay ba umadii oo dhan jug soo tiri marka waxa weeyaan halka waxa ugu jira ahmaarada sacab ba ugu jira Tigreega ayay cid ay u qeyla dhaan dirsadeen oo soo gaaray ilaa hadda ma jira maya taa cid ay u qeyla dhaamin doonaan ilaa qofka ugu dambeeya uu maaratay iyaga ka nafbaxaya mooyaane cid ay u qeyla dhaaminayaan iyo wax hadda maaratay ay too ee la socdaa ma jiraan marka waxa weeyaan dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo waxa weeyaan ahmaaradu door weyn ciyaartay oo wixii colaadii iyaga iyo Tigreega u dhaxeysay iyo qoomiyadihii kala duwanaa ee magacan Itoobiya ku midaysnaa yey shab siisay kuwaasay maanta ula siman tahay marka waxa weeye qoomiyad walba col iyo cadaawad hor leh inkastoo ayna jirin dee awl horeba cid heshiis la ahayd TPLF oo maxaan ku idhaahdaa dadku oo dhan ba oo col la ahaa haddana waxa weeyaan colaadii bay u sii biirisay awl hore Tigreega wax laga tabanayay Soomaa ama TPLF iyo wixii taageeraa wax laga tabanayay maanta iyagii baa la isugu tagay iyagii baa maanta qoomiyad walba wax ka tabanaya oo qoomiyad aan maanta Tigreega ku duulinay ma jirto xataa hareeridii 13 qof ahaa waa qaan yaa wax ku deeqay shan baa tagtay todoba soo hadal waatay jamacow markii ahmaaradu ay dagaalkinta ku bilowday magaalooyinka qaar laga soo eriyay culays badan ay dareemeen ee qeyldhaanta ay dirsadeen waxa dhankaas iyo xadka ay isku haystaan labadan qoomiyada ahmaarada iyo Tigreega aaday ciidamadii oromada sidaamadii wuxuu ahaa waxa hareerada xitaa sheegaysaa waxba ka tagay gambeelihii baa la sheegayaa niman kale tashucuurta konfreed waxa u dambeeyay hadda xogana soo gaaray waxay sheegayaan deegaanka Soomaalida in waxa weeye ciidama ay ka baxeen bal deegaanka Soomaalida iyo sida maartay waxyahay iyo dareen baa jir maalmahan oo dadka qaar ay lahaayeen ciidama ayaan loo dirin dowladuna ay lahayd waxa weeye taa dowladda u taala xukuumadda u taala dadka shacabka uma taala meelaha qeylinaya bal ka waran waxaa u dambeeyay xagga deegaanka Soomaalida horta sida hadda xogihii ugu dambeeyay ay nagu soo gaarayaan gaadiid tiro badan oo maaragtay too adigu ilaa iyo konton baabuur gaaraya oo ciidanka liyo booliska ahaa iyo maleeshiyaad iyo wax ay ku raran yihiin yaa
كجود بيرجع لي بمباسي هلك يا بابلي إني جارين وركي وامارك تايت وركي ونوسو جاري وهو علو يعيدن كوالا قاضي هذان القاضينا ولا سيد ويني يا ومحن كده هاي تو ولا سيد وذاو هين بميل بالوهين بركة قاضيست عيدن كوا وحشر ويان وقيبه كنا قنيان تالا كله تدت كان وحوي dad iyagu isu taliya oo iyagu go'aan qaadan kara oo intii arrimahooda ka mushaawirowdan maxaa idin dan ah maxaan idin dan ahayn dhigi kara ma aha waxa weeyaan ka u koray iyo ka u hooseeyaba waa dad waxa weeyaan masuul laga yahay weeyaan dadka masuulka laga yahayna qofkii masuulka ka aha markuu dhaho sida hal la yeelo waa la yeeli waa qasab weeyaan marka waxaan waxa weeyaan een umadona dhan axmaara u yeedhay macal abi axmed axmaara wax u sheegtay marka saas ay ku socdaan dalabkii axmaarada ka yimid un baa lagu socdaa dalabkaasina de waxa weeyaan su aha u hirgalay soomaaliduna kama hari karto marka xaqiiqda laga hadlo kama hari karto sababtoo ah awl horeba tu ka cambaar leh yee ahaayeen hadday ka hadan de wax kale ba noqon ba moogtay tigreeg ba yaa ka daran maca tigreeg marka dambeynta la soo kaxeeyo yaa halka lagu soo duuli sidii inaga shalay to la isugu keentay jiray yaa maanta tigreeg la isugu tagaya qoladii ka hadhaana waxa weeyaan de iyada istaqaana marka way ku khasban yihiin maamulka een jigjiga fadhiya in ay maartay to een wixii qeyrka kula qabo qosolka ku dhanbaleeyay qayb ay ka yihiin marka xaqiiqda waxa weeyaan de shacabka Soomaaliyeed iyo markii laga hadlayo maamulkana waa kala labo oo waa kala dareen weey marka dareenka muhiimadiisu waxay tahay in aan maanta inagu uun Soomaali ahaan maartay ta meeshii ay wax weyn halka aniga soo gaarayaan oo de umadii inaga dhibaatooyinka inagu haysay ee muddo dheer aynu maxan ku idhaahday to ada wada iyo loolanka baan inaga soo dhaxeeyay aan inaan maanta u heelinayno oo iyagii aynu maareeyay maanta u dhimanayno taasa inkaar ah waata adamaas jamacu laba dood ba jirta ama waxa weeye laba aragti oo dadku ay kala qabaan dadka qaar waxay qabaan khald weeye ciidanka deegaanka in halkaas loo diro kuwana waxay leeyihiin maadaama TPLF waxa weeye sodon sano ku dhawaadkii wadanka ay maamulayeen waxa weeye dhibaato badan shacabkeena loo geystay hadda waxa la soo gaaray xilligi aan ka argoosan lahayn balka waran waxa weeye labadaas doodood waa sax inaad argoosato de waa sax inuu arsan urka hooyadii ku jiraa baa leeyahay tigreey marka maxaan ka arsanayna ayaan ka arsanayna horta tigreey kaliya na dilay tigreey kaliya nama dilin haddii baa ka soo qaad tigreey na dilay oo aan rabno inaan tigreey ka arsano anagoo Soomaaliya ha ka arsanayna oromo iyo axmaaro oo ay isdilahayaan oo ugu gabanmayno sidii raggii baa naloo dilay anaga waa inaan sidii raggii u arsanaa soomaali kare sidii ragga waa inaan u arsano laakiin anaga oo shalayto nala dilay oo Itoobiya oo dhan ayna dishay oo Oromo na dishay oo Axmaara na dishay oo Gambeela na dilay oo Binishaangul na dilay oo Shaankilla na dilay oo Shaydaan oo dhan uu na dilay in maanta maxaan ku idhaahdaayto iyada oo anaga aan naga imaanin haddana la yiraahdo waxa laga argoosanayaa tigreey baan ka argoosanaynaa ma tigreey haddaan ka argoosanayno sidii raggii baan uga argoosanaynaa annaga shalayto tigreey isdilaynay soomaan garan maantana haddaan rabno inaan ka argoosano aan farintaan dhahay war meel noo baneeya aan maaragtay tan ma hegala annagoo Soomaaliya oo nala yaqaano oo waxaan galin iyo waxaan gudnaba la og yahay marka tigreey inaan iswajahno weey laakiin nin ishaystaan dhabarka ka tontoon ma aha taasu dadnimo ma aha waa inaad dadnimadeeda adigu yeelato qofka aad wax isku qabataan hadduu kaa guuleysto waa sax waa inaad laakiin adigu aad noqoto nin nin ku aadi kara anigu tigreey waxaan aaminsanahay jifo ka mid a soomaalida inay ku filan tahay run baa laga hadlaa moogtahay tigreey anaga ka geysasan anaga ka dagaal yahansan anaga ka dadnimo badan iyadoo Itoobiya oo dhan ay wadato yaa wax walba aan isla marray oo meel walba isla marray soomaali garan koob shaahana way naga cabbi weyday ilaa markii dambe anagii ay isku kaana itixaantay oo liyu boolis iyo inta la sameeyey wiil iyo walaalkii ay laba qori iskaga hor yimaadeen qaybi oo xukuumadda lagu dilay anaga tigreey nagaanana adka dadna uguma habar wacan in ceeb bayna nagu tahay fadeexad bayna nagu tahay inaan maaragtay to dhahanno tigreey baan ka argoosanaynaa aan oromiya axmaara ku daba dhuumanno waa taasa gunnimo ah oo weliba taariikh xuna marka waxaan dhihi lahaa dadka aaminsan tigreey baa laga argoosanayaa tigreey shalay waan iska celinay anagoo iyaga iyo wixii kale Itoobiya ahaa oo iswata yaansankooda caana ka lisnay waa marag ma doonto wey soomaali garan
عشريدي هدوان بالهيا وهاول بالهيا سراكيشو الجنرال أوغسري محمد كوري هذا عيدن كميليتري توبي أوغسري كيف قبل الرجال سق يلح يلا باتن بوكا عشان يلا باتن كله وسراكيش عيدن كميليتري أوغسري مركا هويان أنا جا يتكلم وان سنقارنا تكلم مركا هذا أنا جا waxaa naga dhaxayaan ka goosanayno xisaabta nada fagaare cad oo Soomaali iyo maxaan ku ilaahday to tikri ah yaan ku kala goosanaynaa dad dad ku daba dhunta manina anagu marka waana hana fadeexaynina een hanana gumeynina ee waxa weeye taariikhda geeska afrika ee Soomaalidu iyada maartay taliya ka ah oo maartay qiimo iyo macna ku leh oo gaalo oo dhan ingiriis iyo faransiis iyo talyaani iyo balaa dhanta isugu timid yaa ilaa la kala qayb qaybiyay oo qolaba meel lagu xiray loo maara waayay sidaas oo tahay تاريخ دي جيسك أفريكا سومالي باللي غراي نيسا مركا ما انت إن لدوهو كدبا قبضا قمبالي يبنشانقل أو تقريبا أو مار تايت اللون نيسا يستا محان كولي أهلايتو دوع دكا قدوفو إن يرطن توما واح أي شيء يسمي كلي تاسينا أنا غاي مالكا دعنو قو تاي رونتي واتاي وما سنتاي جاوعو عيدان كي أورا مالها أي ماشا تغي قبار عيدان كمي دها يا وحي تري annaga ma aanan u imaanin waxa weeye in aan u heelino axmaaro sababtoo ah axmaaro iyo tigray waxa weeye isku kaayamid ay noo yihiin waliba iyada axmaarada ka sii liidata laakiin waxa uu nimaadnay in aan midnimadeena ilaalino arintaas balka war hadalkaas waxa kula muuqda tima gabadhu waxa weeye de waa gabadh askariyada weeye marka gabadhu waxa weeye midnimada Itoobiya ilaalinaysa midnimada Itoobiya yaa laga ilaalinayaa tigray yaa tigray tigray waa dadso ku yaa wax ka dhigay Soomaali orma maxay tigray horti xaqiiqda laga hadlaa moogtahay dadkan iyagoo adoon ah oo laleeyahay oo maxaan ku ilaahday qof waliba oo axmaar uu intaas oo qof leeyahay ya marka tigray uu yimaadeen bay waxay sameeyeen maamul maamul lay sameeyeen qoomiyad walba iskaabad madax banaan tahay dhaqankaaga iyo luqadaada iyo diintaada iyo maxaan ku taariikhdaada adigu ka shaqeysaa leeyiri taariikhda deegaanka Soomaalida waxaa lagu dhigaa maanta luqadda af Soomaaliga waxa lagu dhigaa Soomaadan garan dhaqankii Soomaalida la kubcinaya awl horena labadii qof ee Soomaaliya meel isugu timaada dilba ahaayeen oromadu sidoo kale ahaayeen binishaangulku sidoo kale ahaayeen qoomiyadaha kale Itoobiya oo dhan noocaas ay ahaayeen dad baa loo xidhxidhnaa dadkii loo xidhxidhnaaba maanta maxaan ku idhaahdaa dhibaatada geysanayay yaa maanta waxaa maartay yaa loo heelinayaa marka laba siyaalood badii markii dhinac laga fiiriyana waa wax maaragtaayto runtii laga xumaado in kii shalayto adiga ku adoonsanayay maanta markii ay ka leecday inaad adigu aad u heeliso oo aad maaratay si u bari ku adoonsado kii ay ishayeen aad uga heeliso markuu ka adkaadana adiga uu kugu soo noqdo oo sidaadii madaxa u dhigato waa maaratay waa gunnimo weeyaan midna waa midda kale oo in axmaaro maanta inta tigray ay isqabteen oo tigray ka adkaaday maaratay kuwii ay shalayto iyadu adoonsanaysay ay maanta ka difaacayaan cadawgooda oo maxaan ku idhaahdaa ay rabaan inay noolaadaan oo ay bini aadan yihiin inay tusaana oo maaratay la wada noolaan kara inay maaratay halkaa ka soo baxdana waa wax oo hadday axmaaradu aqli leeyihiin ay wax ku qaadan karaan oo dadkii shalay aad xumeynayseen ayaa maanta markay idin ka liidatay idin heeliyay ahaada ummad Itoobiyaanimada u siman hadday wax garanayaan taasina iyana waa macne laakiin Itoobiya midnimadeeda la ilaaliyo meesha ma taalo qoomiyad baa axmaara la yiraahdo unbaa loo gurmaday iyada unbaa loo helinaa iyadaana marka waxa weeyaan dadkii ay lahayd unbaa u soo gurmaday ee sayidkuna markii la fuulo weligii yaaliiba adoontiisu waa maaragtay wixii ay u tari karaan u tari jireen haa marka hadda waxa weeye sayidkii baa la saaray adoontii ee meelaha firig firig leh muhiimadu inta weeye waa hagaag daawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.